ومالنتي قدام بيسي أولالها دور رشادة مدح طويلة سومالي لانو يكو هرداميان سده ده حزبي قران ايو ايد كلمية ايو وداني وحنا ساكا وچماعا سوخة تيمي أولالها سي حزبي قيس بدل دون كي وداني ساكا وحا يتفقارا خيرية برعو ميد كدوان اسكو صبح يدي هوري اي سمين كرين تاقيرياش حزبي وداني وحنا تاقيرياش يكو بدنا اي ساكا صبح دافين فقارا خيرية برعو واي كلاها لين وفتي وغرك عيو هقام يا حزبي وداني هرسي علي حاجي حسن مسؤولين تا قبل كي حزبي وداني عقال وحقرد حوين يدل يرو مسؤولين تا قبل كا توق داري حزبي وداني ايا وقو هرين بالله اللي تاقيرياش اسي صبح دافية فقارا خيرية برعو يغنو كل دردار ميني عدكو دوغو هيليان حزبي اسبدل دون كي وداني مانتا ومالين تيوكو دبيسي كابين كاي نولا هاين marka ugu horeysa hawshii aad keenay oo soo galay ee aynu maanta ku soo qabtay toddobaadka cashay campaign-ka ahayd aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa isbeddel diyaar uma nihin isbeddel diyaar uma nihin soo farteena ku beddeli mayno kulmiye beddelu kulmiye beddelu aad iyo aad baan mahadsantiin taageerayaasha dhimaha badan ee isugu soo baxay garoonka khayriyada waa maalintii ugu dambeysay waa maalintii haddana waxaad aragtaa in dadkii salaadii hore soo tarmaaday oo ay u heelay in xisbigooda inay soo saaraan hogaamiyaha xisbiga wadani hersi cali xaaji xasan kaaliyaha warbaahinta ee musharaxa xisbiga wadani muniir axmed igaal maayir ku-xigeenka degmada burco ayaa la hadlay taageerayaashaasi iyagoona kula dardaarmay inay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga wadani 13-ka bishan wadani ha gumayso walaalayaal maanta waxaan markhaatimo doonaa anigoo ku hadlaya afkii degmada burco in maanta reer burco caddeeyeen in xisbiga wadani yahay xisbiga gobolka togdheer ugu codka badan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa soomaalia ha noolaato xisbiga wadanina ha guulayso insha allah cabdiraxmaan maxaa cabdilaahi madaxweynaha salaasada ha noqdo boodkii waxay looga hadhay maalinta sabtiga iyo axadda waxaad reer burco u kala dooranaysaan oo u kala hiililaysaan inuu sii joogaan qabyaaladda silica sixiil bararka iyo halka ay maanta qoqobka soomaaliland dhigtay ama waxaad dooranaysaan xisbiga midnimada iyo wadajirka soomaalilan walaalayaal reer wadani sidaa cududiina u muujiseen ugu soo banbaxdeen ee bacadka ugu taagan tihiin ee heegan ugu tihiin xisbiga ee u soo diyaar garowdeen oo taageeraysaan ay isu barbar taagteen codkiina ugu diyaarisay ee aa u diyaar garowdeen inaad guusha gaarsiisaan si soomaalilan u guulaysato aad iyo aad baa u mahadsan tihiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin maanta waa maalintii ololaha ugu dambaysay waxaynu nasiib u yeelanay inaynu ahaano xisbiga ugu dambeeya ee dadka dhegihiisa la hadla wax u sheega waxaynu nasiib u yeelanay inaynu ololaha ku soo khatinno maalinta jimcaha oo ah maalin barakaysan maalin barakaysan olayaan sayidun ayaan maalmaha sayidkooda la yahdo insha allah waxaynu nasiib u yeelan doonaa inaynu doorashadana ku guulaysano xisbiga ugu tirada badan noqono insha allahu tacaala dhammaanba wadooyinka waaweyn ee halboolaha u ah magaalada burco ayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka togdheer soo buux dhaafiyeen iyagoona luxaya calanka muuqa dheer ee xisbigaasi wadani iyo boorar ay ku muujinayaan taageerayaashu taageerada ay u hayaan xisbiga isbeddel doonka ee wadani cabdilaahi xudayfi ariel tv burco